shirkad isgaarsiinta Somtel ayaa maanta xarumaha ay ku leedahay Madiina ay kaxda ku qabatay olole macaamiisha Somtel simikaar lacag laan ay ku qaadanayaan taasoo suurtagelinaysay inay u tartamaan 10,000 oo hadiyado oo Somtel bixinayso bisha July ayna soo bandhigtay gudahan xarumaha Somtel waxaa buuxdhaafiyay macaamiil aad u fara badan isla markaana qaadanayay simikaarka Somtel qaar ka mid ah macaamiisha Somtel oo joogay halka olole uu ka socday ayaa la hadlay Shabeelle bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waxaa mahadweyno ah bulshada Soomaaliyeed inaan ka qayb qaadanay bandhigga Somtel soo bandhigtay anagoo ka faa'iideysanayno waqti nasiibka kaarar free ah aad iyo aadna ugu riyaaqeyna shirkadda Somtel wax qabadka weyn ummadda soo u soo bandhigtay waxyaabaha ka faa'iideeyay la free ah inaan helay adeeg internet oo speed sare leh aad ayaa bulshada ugu faraxsan tahay adeeggaas Somtel waxaan internetka speedkiisu fiican yahay laft free aan ku helnay dhaqaaleheedu uu fiican yahay lacagta isticmaalka shirkadda Somtel waxaa leenahay bulshada waa in soo dhaweyneysa anigana waxaa ka faa'iideystayaasha maanta kasoo faa'iideystay shirkadda bandhigga soo bandhigtay shirkadaana waxaa haddirtaan horumarka nooga muuqda waxa waaye ummadda ayay lacagta ku soo celinaysaa lacagta ee ummadda ka baxday dib ay ugu soo celinaysaa shirkadaha qaarna dabaqyo dhaadheer ka dhistaan shacabka waxba uma qabtaan Somtel waxaa leenahay guuleysta qof walba horta nasiibkiisu helaa ee nasiibkayga waxaan rajaynayaa kheyr badan inaan helo baabuur inaan helo kale aan rajaynayaa insha allah dad badan hadda la fiijaranayo ummadda haddirta ku soo baraarugtay lafaha Somtel inay jartaan horumarkii arkeen iyo waxqabadkii waxaa leenahay bulshada Soomaaliyeed shirkadan waa shirkadna anficayso oo waxqabad badanna subinayso fadlan ku soo dhawaada Somtel anigana shacabka isticmaalaya ka mid ahay waanu ku riyaaqsanahay wallaahi aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama maanta run ahaantii beryahan dhegeyga waxaa ku soo badanayay Somtel in ay keentay baqti aan nasiib oo markaasi aad ku helayso lacago baabuuro amaba tijaabi nasiibkaaga aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay saakay waxaan dhowrayay amaba aan ilaa iyo muddo aan u taagnaa in aan helo simikaarka Somtel waxaa sidoo kale ka hadlay ololahaana madaxa suuqgeynta Somtel mudane Axmed Nuur oo maanta ololahaana xarumihiisa ay ka socdeen isla markaana ka sheekeeyay tirada macaamiisha ay qabtaan maalin kasta waxaan bulshada Soomaaliyeed oo bishaareynayaa in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay soo kordhisay adeegyo cusub oo hadiyad ah adeegyadaas oo loogu talagalay macaamiisha isticmaasho shirkadda isgaarsiinta Somtel adeegyadaas oo la magac baxay ku shubo oo ku kuuleyso 10,000 ee hadiyadood hadiyadaas oo ka mid yihiin mobile, Samsung, baabuur, raaxada, bajaaj, dahab, minxa waxbarasho haddaba si aad uga mid noqoto kuuleystayaasha waa inaad qaadataa simikaarka isgaarsiinta Somtel ugu dambeyntii waxaa ololahan soo xiray simikaarka lacag la'aanta lagu bixinayay madaxa warfaafinta Somtel oo tibaaxay ahmiyadda ku shuba ku guuleyso 10,000 oo hadiyadood ay leedahay maanta waxaan ku qabanaynaa ololihii bixinta simikaarada sida lacag la'aanta lagu siinayo macaamiisheena sharafta leh si ay ugu tartamaan ololaha 10,000 oo hadiyadood ay Somtel soo bandhigtay maanta ololaha waxaan ka wadnaa xarumaha Madiina waxaan ka soo bilaabnay suuqa weyn ee Madiina tawakaaya cagaar Olympic sidoo kale waxaanu ku qabanay qaybta kaawgoday hadda waxaanu joognaa qaybtii kaxda ugu dambeysay waa uga mahadcelinaynaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee kasoo wada qaybgalay si ay markaa uga faa'iideystaan ololahan simikaarada sida lacag la'aanta lagu siinayo sidoo kalena ay u tartamayaan ololaha 10,000 oo hadiyadood hadiyadaha 10,000 waxa ay ka kooban yihiin hadiyado kala gedisan waxaana ka mid ah gaari Hyundai oo new brand ah waxaanu bixinaynaa bajaaj laptop Samsung TV firinjeero qasaalado deeq waxbarasho aan bixinaynaa dahabka ay dumarku xirtaan rasiifarada local cable TVska sidoo kale kirada local cable-ada aanu bixinaynaa hadiyadaha aan bixinaynaa aad ay u farabadan yihiin waxaa sidoo kale qaybka iPad-yo waxaan rajaynayaa guud ahaan inay dadweyne ka faa'iideysan doonaan Somtel ayaa la timid hal abuur ganacsi waxaana horey soo kordhisay macaamiisha loo adeegayo xilli ka baxsan xilliga maalkaasi ay shaqeeyaan xarumaha isla markaana iyagu u adeegayaa xilliga habeenkii Fartuun Maxamuud Axmed Shabeelle TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah
waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.